Neeft. Sidi sitoos spacerk inhalerk wedudu lang isticmaalaw. Jeheen waalidiint lang talgali. Fiidiyowkan may kusheekoy doonye cudur ludhahaw asthma iyo sidi daawudu dhinaan asthma qabu siyaw. Fadlan fiidiyowka deyso ilaa dhamaadk sababto warbihin muhiim kijirt Fiidiyowkan. Asthma meywa cudur oo dadka ka dhiyaw qofka ilaa neefsad waayo sababo dhanka hawo mareenka oo sanbabooshe dhuujismayaan ota babararaan dartis. Asthma iyo sheene gunfacga higsadowka hebadhuujiska iyo neefto gaawadaasa siiba markii qofka qabo sanduud jimacsiga markii ka agdhowaado asthma iyo gebi ahaanba qofka aan ka daawaysamayna laakiin daawi iyo ka hortaga xaalado sheenayan iyo asthmaga iyo ka hortage xakameyntis. Daawuyaalk Asthmagu iyo dhalo ka kaalmoyaan inay neeftiyo fududaato iyadoo yaraayasa bararka hawo mareenka oona dibicsiido murugo ogagaarsho. Daawuyaalka iyo badanaa balakashsiye inhalerka oona lang isticmaale sidii takhtarka safarami. Inhalerka iyo qalab oo iska yaryo oo qalabka gacmole iska kaasoo koo kaalmoyo inay daawada si toos ka neefato afka ilaa sanbabooga ka diiraya. Takhtarka iyo kiinka la shaqeeye sidii qaab qorsheed oo dhinaanka daawadiska siisad fadi. Qaabkaasoo ludhahaw qorshihii asthmaga. Takhtarka iyo koo kaalmoy doonyo fahamsiiska noocii daawo baahadaasa si dhinaanka anka kaalmoyto oona insiido daawadis. Takhtarka qoraar idin dhinaanka inhalershe kiinso qore oona kasa qaadadaasa farmashiyaalka. May jireena lama nooco inhaler lang isticmaalaw ini asthmaga laka daawayo. Rescue inhalers iyo dhaqsa furaayan hawo mareenka markii asthma soo weerarto qofka markii calaamiyaalkii asthmaga si lama filaanka bilaabadan. Rescue inhalers iyo daawo ludhahaw albuterol kijirt. Inhalerska ludhahaw maintenance control inhalers iyo maalin kasta lang isticmaale si anka kaalmoyto ka hortaga calaamiyaalka asthmaga oona yaraayan babararka hawo mareenka sanbabo. May jireena noocyaal shishal duwanyan oona maintenance inhalers ludhahaw badanshona ka jiran daawo ludhahaw steroids. Inhalerska qaarsho iyo lamada daawoba iskala jiraan albuterolka iyo steroidskaba halkoo inhaler ka jiraadaya. Saangna may ka caawiyaayana inay weeraro asthmaga iyo kaalmada ka hortagsho. Warso dhinaanka takhtarshe inhalerkii dhinaanka qabo. Raac qorshaha asthmaga ee dhinaanka si aan ogaato kiiba markii isticmaalasa. Kalarka inhalerki iyo isbedel koraade. Hadba mashruuci soo saari iyo ka hirinya. Markii inay isticmaalo kalarshale adoo keliya ka qiyaasoyta daawadii markaas ka jiraad korto. Mar walba takhtarka ila hadal si inisku hubido inhalerkii lang isticmaalaw ka hortaga weeraro asthmaga iyo kii lang isticmaalaw daaweynta qunfacga hiigsiga iyo madda neefta dhibkaba. Ini dhinaanka inhaler sheek hor ansaqaado way markiiba dhinaanka booqasho takhtareed qabo masawiryaalka saqaad korta si taleefonka anka jiraan. Haddii bawal degdeg injirayna tartiibko masawaro anka gudbi korta hawada dhanka bukaanka kalayan si takhtarka inka kaalmoyto daawadii dhinaanka isticmaaloy. Haddii dhinaanka isticmaalo inhalerka storieska ka jiraan ini afsho biira sidoo way oona tufan markii isticmaalan. Saangna may ka kaalmoyee ini daawada
afsho anka hirna mas an dhunjeena. Spacers meywa tube kusoo raacda inhalerka asthmaga ona ka kaalmayaasa daawuda ini sanbabo si fudud ka diiraan. Inti daawuda afsho si dirada anka shub fadhi, spacerka iyo daawuda haaya lamado ilbiriqsa si qofka anka neefsado si tartiib si fududna daawuda sanbabooshe ka galan daawuyaalkolena afka iyo dhuuntaba ka hiran taasoo ka dhikaasa inhalerska inay si fas shaqeeyo si lanka fududaayo waxyeelyaalshe. May muhiim ata in spacerska isticmaalo markasta dhinaanka isticmaalo ilaa dhakhtarka ka dhahaw malan baahanya daawuda. Kuwa qaarna spacers bamarabaan. Maskarka iyo lang isticmaale markii dhinaanka yarya mas dhibka qaba afka siiska. Maskarka iyo dhinaanka ka kaalmoya ini daawuda dhanka sanbabo ndiiraan. Sida lang isticmaalo inhalerka adoo maskarkeen ka jira. Iska baar inhalerka. Iska hubso ini ay inhalerki dhinaanka qorshishe asthmaga ay. Haddii in isku huwayna warso dhakhtarka dhinaanka. Isku hubi ini inhalerka ka jirta daawo. Day hisaawiyaha oo gudaha anka yaala si ku ogaato ini halaho kusoo hirin. Inhalerka weli buufiya hataa haddii ewer ay. Ko ewer ay day. Haddii hisaawiyaha dhaho ewer meelan daawo makeen yaala. Day haddii maskarka keen deegaw. Maskarka ini dhinaanka afshe iyo sanshebo daboolon way. Haddii huwayna ini maskarka si toos keenka dabooloy dhakhtarka dhinaanka ilakood. Furka kufur inhalerka hubso ini afshe nadiif ay. Dhinaanka ha roogsudo. Roogsadowka iyo sanbabo si fas furmaayaan. Haddii roogsadowka suurtagalayna dhinaanka si toos han fadheesado. Ruux inhalerka ilaa 5 ilbiriqsi. Gali inhalerka dhamaadka spacerka dhatis. Dhinaanka anshaak ini neeftis sanbabka banaanka sonka saaro. Maskaray dhinaanka wujishe. Hubi ini jinshe ay maskarka ona afshe iyo sanshe korshe foolo. Halko mar riix inhalerka. Maskarka dhinaanka meeliska hay. Dhinaanka 6 ilaa 10 ilbiriqsi oo kale ini qaadado neef dheer way. Haddii dhinaanka aan baahanya halko buufiska badan sug 30 ilaa iyo 60 ilbiriqsi. Kadibna kanag tilaabooyinka qorshiga asthmaga oo dhinaanka. Anka dambeeskana hubi ini dadka kala xanaanayoyan dhinaanka sida iskuulka, qoysaska iyo dhalo meeli la kahaayaw ini qaban koobi qorshigi asthmaga iyo sidii lang isticmaalaw.